gudiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu wakiil ka yahay doorashada 4 kursi oo lagu qabtay hoolka general kaahiye doorashaduna waxay noogu dhacday si aad iyo aad u qurux badan 4 kursi waxay ka mid ahaayeen 16 kursi oo gudiga doorashada xildhibaanada reer Soomaaliland ay hore u shaaciyeen maantana 4 ugu horeeyay ayaa la qabtay alxamdulillaah rabbil caalamiin way sii socon doontaa doorashaduna dardargelin ayay ku socotaa biidhnillaahi tacaala waxaanu ka codsanaynaa labada dowlad goboleed maamuladeeda noo joogeen weli bilaabin ee Puntland iyo Hirshabele inay doorashada sida u dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabaan ballantii loo qabtay ee gudiga doorashooyinka heer federaal waqtigeedii muddo dheer ayay soo dhaaftay jadwalkii doorashaduna waa gabagabo waxaan ku codsanaynaa inay doorashada ay bilaabaan haddii kalena ay sheegaan ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan caqabadaha haysta ee ka hortaagan doorashada inay bilaabaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin warbaahinta sharafta leh ee nagala soo qayb gashay doorashada